Abo sher gre sher gre. Naagtan ayaa kirbaash xun yare. Waxaan ku kala facaa kowdii barkii habeenimo inuu leef soo galo. Soma, wallahi billahi ma kan siiro khadigaa leh. Pastor ila fool pastor. Sher gre sher ta dabada qabta. Kirbaash baan ku dhufanayaa wallahi. Anaagtan naagtu dhashay ma kirbaash fiisuga. Waan soo daqoonayaa. Inu sher gre. Ya. Tulo meena saxdiba mod gaar haya dhan inaan ahay meen ogeyn. Qaran la yiraahdo Soomaaliland inaan gaar haya u hayo laalay meen ogeyn. Ya. Nuu jiru saxdiba kowdi soo galbi isriye barka. Naag la fool naag. Arwa gaar haya anahay wallahi iyo billah. Shambo qalba ku daawanaysay markan siiro ka dhigayaa dhe. Sher gre. Hayaad Abdullahi adiga blog baan kugu dhijinaya. Adiga madax hayaad. Blog baan kugu dhijinaya adiga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Salaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillaahi Sallallaahu Alayhi Wasallam. Ulamaanta walaal salaam ayaa soo wada dhawaada. Ciyaalkii yar yaraaye ilma xaar maajo aw hadan ay tabayaan leela yaabin annaga madaxweynaha ay cidlo dhalatay aniga madaxweynaha ay cidlo dhalatay ya ana ma Cabdiraxmaan ay cidlo dhalatay ma Faisal Cali Warabe ay cidlo dhalatay ya hadaba cayadeeda uma adkeysan kartaan inamada yarna idinka soo dira laakiin in badan baan u dii sharafnayo isniri war waxaan dadan noqdan duqaqtan duqaqtu dhashay sumeyna fahmin hadaba waxaan idin tusayaa in idan madaxweynaha dambe ay mabalan idin ku qaaday wariya chanchan maanu chanchan naago kowdii iyo barkii habeenimo life soo gashay soo raganimo darama kowdii iyo barkii habeenimo in life soo gasho ya abdo baa tahay kowdii iyo barkii habeenimo waxa kugu kalifay in life soo gasho waa aniga ismi badri ninka ka saaray waa aniga ibraahim duufle ninka duur cad siixiye waa aniga wariya ma waxaad mooda kowdii iyo barkii habeenimo haddii life soo galo inuu bibelkaygu saaxday ma saaxdaan bibelkaygu waa heegan weeyaan ciidankaygu aniga ma saaxdaan ciidankaygu saacad kasta heegan bay ku jireen alarmka did baa ugu xiran wariya ya pastor suma fahmin war futadaadiba dhaqan kari weyday haddaan naf leedahay rayiska tagilaa timaas ka soo xir lahay weeyahay ar orodo koofiyada imika iska qaad ar koofiyada madaxa ka saara ar iska saar iska qaad ar koofiyada iska qaad koofiyada bal ar madaxa ka saaran iska qaad waxa tahay ninka awoodi kari waayay intaad madaxdeeda aniga caayso futadiisa inuu maydho oo kirin gareeyo oo madaxiisa uu ka shaqeeyaa tahay sumad fahmin waxa tahay orodo ado kura kur waa bilaash weel uu qaawin yahay illa waa wax la soo lagaga dhufte uu qaawin yahay intaa hoose kamarada intaa sar u baahsa weli ma aragtay isagoo taagan ma aragtay habeen uu gurigiisa soo duubay oo lugaha ku qabtay walaalayaalow ee ummada Soomaaliyeedu ya oo sharin baan ku wari waxaan ku tusayaa caawa adiga iyo aniga keenayba bibel badan facebook shaakir oo inaad soo dhaw adiga iyo aniga who is the fam mosque facebook work waa aniga wariya kowdi iyo barki habeenimo shaakir maxaa soo galay wada laf ila anaga wad noqtay yurub xilliga noota kowdi iyo barki khaniiskan markii somaliland oo isri libaaxida way saaxdeen maxaa laf ku soo galay yaadu buufu wad isagii hooyadiiba anagu hadaba ma saaxanno soomaal fahmin ordo oo ogaada madaxiisa wariya labadaas ka xiraa labadaa kosta lacag ma hayo run half money inta yara la siiyana dabadiisa dawada dabadiisa si bastada dabadiisa galiyaba ma hada soomaad garan muxuu jiraa oo marka war ninkii
muuse ninkii jineerka uu seexday miyaanu ogeyn inaan aniga ciidamada ugu badan inaan leeyahay inuu shaakiri la dhashay oo libaani la dhashay oo aamiini la dhashay oo 600 oo libaxaan haysta miyaanu waxaan ogeyn dulligan dulligu dhalay ee dabadiisa iibsaday dadnimadiisa iibsaday miyaanu ogeyn in aniga meeshan ay libaxyeyso fufadhiyaan seexaniba ciidankaygu inaanu seexanba miyaanu ogeyn wariyaha saacad iyo barba waxaad ku noqotaa afar boqol saacad iyo bad saacad iyo bad ya 20 minute halkan ka tirso 1000 iyo hodhodho wariya Soomaaliya maxaad ka taqaanaa wariya maxaad ka taqaanaa khayre waa dameer doofaar weeye naagtiisa loo qabaa khayre hadduu faa'iido leeyahay waa tan Norway naagtiisa lagu qabo annaga haddaba caawa wax walba bannaanka kugu soo dhigayne somaad fahmin farmaajo walaashii buu kufsaday wariya baasar yow baasar ku dhaleecay adigu ma taqaanide annaga cayda ku barayna haddaba e khayre waa tan naagtiis idil farmaajo waa tan waa maxamed cabdillaahi farmaajo walaashii somaad fahmin wariya waa ta halkan joogta weydii horuu kufsaday walaashii buu kufsaday ma fahanta waa wax karaamale maaha oo sharaf le maaha war aniga madaxweynahayga muuse biixi cabdi muuse libaax waa qabar sanaaci waa geesi farmaajahan markuu walaashii kufsanayey muuse diyaarad buu wadayo 77 buu bub taa ku hayay wariya adduunku isbaray soomaad garanayn marka adiga dabada laga dubaynayey wariya ee South Africa dabada laga dubaynayey anigu mujaahid baan ahaa burcay hargeysa ka xabad rita bum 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 wariya soomaad fahmin xasaal khayr khayr waraabe waa tan naagtiisi caruurtiisi waa kuwan wariya ya xayawaan maxay baa taqaanaa waxba uma qaban kartid kuwan soomaaliya ee kusoo wada haddaan cayno aabahaabaad kuwasi aabahaabaad kuwasi soomaad fahmin riya hadday dib leeyihin futadooda ku qirsan lahayn wariya cama maxaan idin gaarsiiyey sawirka cala sawirkii khayr ee ninka naagtiisa dee loo qabay naagtiisa halkan joogto wariya halka naagtiisa joogta ina khayre laata jirka ee dhawda ka saarayo heedhadii wariya ina sawirkiisa soo qaadataan shaakirow maxay sabayeen ma taqaana 4 iyo 10 bay caawi isu kala jibiya 4 iyo 10 war waxa xaaraan daawo yidhaahdeen wixii xaaraan tahaa waa sida ay caayeen mogti ee meeshan ba haysta waxaan muxuu dadka ku akhriyay war dulliyo dulligu dhalay dadka waxaan ku akhriyay somali lander weye dadkana xalaala adiga meesha laga soo helay waa kenya ee waa south africa south africa reer xamarkan u badan yihiin ilaa imakeenu tagnaye inagan dabeetana markii uu soo baxayey bay lacag yar soo siiyano dee qaxoontiye war soomaad garanin teena kuwa ka futadiisa iibinaya ee dariiqa la taagan inaad anagu ma iibsano soomaad garanin waxaana ballan igu ah xaarmaajo iyo khayriya anugu deemila idinku dhuroo taqaba khayriya la yiraahdo anaga caawa magaciisa idin sheeganay khayriya heedhade inaanad waxba u qabanin inaan yaan ballan ilaahay kaaga qaaday anugu madaxdaydana haddii aanadan imika aanan cayida madaxdiina bilaabin kabahan xidhanay wax igu rida soomaad fahmin wariyaha ninka lagu yidhaahdo farmaajo wuxuu ahaa ninkii inaadeertii oo guriga u joogta oo guriga u masaxda oo naagtiisu maqan tahay wariya beerkii qadada lagu sugi jiray ka dhigi jiray buu ahaa farmaajo soomaad garan waa dhaqan uu leeyahay soomaad fahmin wuxuu ahaa ninkii labada caruura naagta ka dhalay ilaa imankadana lacagta ku bixiya naagtii si aanay u sheegin caruurtiisi waa ninka caruurtiisi maanta lacagta ku gata lacag gasam alle wariya caruur buu lacagtiisii siistay dhiigiisa soomaad fahmin ka warrama xanuun kuma indi taabtay qadaad weyn xanuun kuma indi taabtay ilaa dee farmaajaan gala caawe xanuun kuma indi taabtay ma indi taabtay laakiin xanuunka madaxweynaha wiidan ma taabtay soomaa kalaab iyo kalaabtu dhashay
حنونك عبد الرحمن الرئي إذا ما تابته حنونك فيصل إذا ما تابته سوماها لقيت استخدم التاريخ دي إن أنا قاعد بربر إذا صار إنه أو عاوة هبين كعاوة وريا تنشان مانو تنشان مانو سوماليا وحبه ما قبل كرتيد سب الله وحنكوق قاضي تذكر الصوماليات إيه عيد أسو شيء ديسا إن مارس كاريا مركز دفاع كرويديد إيه المدحلة أفلق عدد أسو شيء ده دفاع كرويديد هادتي بلام بانكوق قاضي أمد الصوماليين اللي كسر كيسته أمد الصوماليات أنت كتير لك تهينا إن مارس كاسران أو أتكرن تيمن نقطه أيام بلام كوق قاضي عنو شو مذهبين وعوي مدحونا إن نكن إن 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 ت إن ليرادو إن إن شر أرماشو أرماشو وريا وحويه إنك علمه سيمانته جبرد وقلاني أقين علمه سيلعته كبيحيه وحصوبن ديك دونا سورده علمه سه وحصوبن ديك دونا جبرد يسي وعلمها كت على إنت جورج كوريء أوري نبي جوسيدي جورج يسي ولي وريا أنا أكو صوبن ديك يا ما هادك خبرك ترى حالة ده وليبا أنا جوه حشيره وح بينه وبين معها، وليبا أنا جوه حشيره ووح عدانا هذا واد سكو حارتا، وريا دي بي وول، أدرو دي بي وول، يا دلك أنا قاله، كوب يو صد بتسيكس هاي وح أنا واسكو هرو أنا قاله أدر هدي تطبعات البرسنتج بقول لك بقصو صاريان حاضر بانو كنا هاي ورالي بانو كنا هاي، لأنه وايو وريا وحنو هلينا أدارو هرومر دغالي برينا العيطان ويدامان دل كان أنغا إسكاله أنغا أهرين أدار أرماجنا كمتريو خيرينا كمتري سميشن سومالي لامبا اللي لابا سوماد قراني وحي لا دهي مدحوين اللي لا مجاهد آب موسى بيحي عبدي وحي قدومي أه لما قدومي معارضوه فيصل علي وحسين يا عبد الرحمن محمد عبد الله الرواريا باستر يهو باستر كولاي سو ما تفهمين فتادة اداد كشي كاين لهايد او فتادة اداد اياد بناء ادان كالاح الشون لهايد وحاوية ان دبقى او قد فرانسيسك باري انت اللي قد يلقى سو تورو واكوكو واجب بكوس واحد هاي خنيس باتا سو ما تفهمين اديقى ايو كو وكولا السعودة وريا ورنوه عن او كالان حريس اللهم قالوا نوه عن او كالا كرباش بالو قد نفتا عيبا قنية قنية كاقو يسو وريا الصومالية عيدا هبين ولب مدحذين العايو مينو داونا شو ما تفهمين ورهبين ولب مينو داونا بالك شير قرية ورنين بنوا وات شغنا يا شير قرية بال هذي داونا سوق شير توبري أنا وبري مايو شير قرية بانو كوري نوانو أوت شغنا يا عاو 25 مينت إيه قبته إمسى تكلم كتيرة 25 مينت إيه كل إيه قبته إدوك باستر كباستر كل عاو نو أوت شغنا يا وأنا أود شيء أنا يا في علمي أنا لغوي مادة في علمي أنا لغوي مادة أنا سيرو أنا كوجي أنا كوب بلانا هم يقول عيل يعرو للصحبة عيل يعرو أي نوع للصحبة تيفيت كيف أما وين وأي هم يقولوا بتي سايح أصفر يعني أنت مجرد يسوي بديشين ترى قرمو ساحنا يا ترى قرمو ساحنا يا ترى قرمو كبحية وأنك إن إلهه يا أنا كقرطه وو داهر على سجودي ووحي وكوذ السعودين وإبراهيم ميلر إبراهيم دوفلي وكيب بادرق الأورنجلي ما دركتين ما دركتين كل ما رتيدو كده بيسي إسقى سب رواي أنا سك كست كربا شيء تشانشان ومن تشانشان ناق بالا لا تشانشان ناق سك كست كربا شيء عام عمرية كودي يا بركي إنه صقلو كودي يقول بشر يصدم بصق أيوس أقول إسري نك سياحي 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 إلى هبنا كل داري ميانا هلية هاي ويا قاس ميانا المشاهد هاي حتى إن كذا دوين يم يم تيدو مير سوق جي ميانا المشاهد هاي تتكيفوا هني هاي ديك إسري كرتيدنا ديك إسري وما فاد يا باور كمش شيء كرام فيسبوك أو والله هاي إنت نورا حتى دو هاي ستين وريا هذا هو هيستين إن المعلوم بمدحه إذا عيدا بلون وح يقوه إن المعلوم بذكر بشر وريا وربدي نسوا مالي على قات وركسماي على قات
waar dhulkiini oo dhan baa la qaatay mar maxaad ugu hadli wadawariya baastar iyo baastar ku dhahay inta dadkayga faragelinayso ya wariya maxaad ugu hadli weyd maxaad badda soomaaliyeed la qaatay aad ugu hadli weyd berbera anagaaba leh oo anaga joognay teeda kale isaagu miyay ku kufsadeen qaar hore oran jiray isaaga baana kufsaday baa la arki jiray maxaa isaagu u cayda aw ciida gelu maray oo socod musu maray oo habar jecel uu dhaaf wariyaa hortaadar wallaahi wabillaahi watallaahi oo ilaahba iga sarreeya imika macagacaanta naga soo horeysa inaanan been ku sheegaynin somaad fahmin waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa madaxda soomaaliya joogta waa tuug somaad fahmin wax ay yihiin baa iska yar waxa weeye anigu dowlad baanahay madaxweyneyaal baan leeyahay qaran baanahay somaad fahmin bal waa isu aan soo qabtay horta de erfoonna igu jiree ma laygu maqlaya markaan kusoo aad ku tuftaan aad caydaan ay dabada u qabtay been ka caawa السلام عليكم. اهلا وسهلا. سلام. والسلام عليكم. عطتكم ما مغلسا نكا. عطتك الله هذا ورمتكم ما مغلسا. هذا. ها. ورمكم مغلسا قد وين باتا. hasxiijina marka hore horta qofka waxa uu su-aalaha laga sugaa maqadadooyin baa tahay baan ku nihi sidaan doona ful war anugu laandheere maxamuud sile baanaan ahay maxamuud sile weligaa ma maqasha hooyada maxamuud sile baan wesi nagat qadadooyin qadadooyin tubash nagasti maxamuud sile baan kuleey qadadooyin ilaa fuqul qadadooyin kil bax wareeg wala waxaana soo doonanaya kel orta riyad wax caayisa doonina damaaryo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat maxaad ma qadadoyn baata maxaa arabka la weynaynaysa aan oran iyo qadadoyn iyo qurantii hooyadaa qadadoynta ka shekeena sawaaxay ya qadadoynta ka shekeena sawaaxay niyo maxaadahaydbini aadanka ilahay baan nahaniyo maxaad haysaa warkaaga keen duliyo yaan ogeyn duriyadoo dhan inaad cadhaysan tahay miyaan ogeyn ruuxaan waxaa ka qaldan xashoodkii doonaysa waa maxay ilaa imisaan dal war naga xashooda xashoodka kale annaga nagu soo dhuusade doofaarin yahay ya kelbe baxnaya laa dhaqan baa tahay soomaali baanu doonayna war cayadaanu idin baraynaa kalaab yahay cayadaanu idin baraynaa cayadaanu idin baraynaa war waxay waryaay sibaan kan odhulbahaanta kanaan ka qabtay odhulbahaanti weeye kanane maxaa waxa dee haya isaga telefonka isagana shaakir baan soo qabanaya isuga shaakir aysan soo qabanaya waxaan sheegaya isagu riya maxaa lahay adu waa kan mudhulbahan gaadiya
زغ أقله اللي جوز وانكر وانا ترفهم الإيك شادي بر أوي أوي مدحت ما وانا داف بلوك بانكو سيقى باني ندلك ندلك ولاي قولن يقولن دليو يوحن أروح والله بو فيها خربت خربت بش چانچان ناگو چانچان ناگو انا خطو سنة سومالي دان اتشاك سيو لنگ مرکان خرباشو لنگت خلا سو دعائم خطو سيه دوفار يوان لگت دوفار سنين الو السلام عليكم عليكم السلام مقالدون باتوريا مايم الدريادة الدريادة دريادة دريادة سومال لامت دا عرف كاي قوينا عرف كاي حاكو عرف كاي يا ويسك بلا بلا دا ساسا بحضر وانا او هذي ماني مغلين شو انا اكسنة موه كنت عايد عايد شلاف ريدا شلاف تشوف علي يحمر بعيد وارنيو ودد كان وال سحري من وقت نيو حالا سحري مرقا ست سحر كوفرتها الهي نو سحري من وقت dadkan way kismaayo waxa haysta kiniyaati moqtay haye ma hadlayaan moqtay oo waxay intaas oo tan oo dhuxulay ka dhufisa moqtay haye hita kuma oran karaan imisa ka dhufisa la ma xisaabtami karaan ma eegi karaan inaku bay nagu soo maqayn moqtay war nimanka ay ala calaamo baahan yahay ah نوك عيب انا خوكونا حرقا الله يا ودد كان عيدة على عيك فلان محنك عيا جانا قد تخطبا احجد السنة نقوم بأني نحن واحد كسوض الدبر عيا نحن عيب انا مبهانا وحن حيا ندوننا شاكرا انا وكسوكرا عيا نادر الو السلام عليكم والمشاهدين ورن بورتيل بورتيل لما بورتيل وارتوكي تواصل تواصل يا بورتيل اسمه لا دمان سوبر واريا محله له حبيبي سمع لي كو نكاسي كان شفت الماك اللي وش هي وانا قوي ناك بي ناك حبيبي سمع لي كو واخا ويان واخا نبرنا واخا نبرنا انت جيسي سومالا كقاتي يعني سوى هذا ميديا نعنع أيوة مستوى دوما كنا أو كسر ما جينا دوما ما جينا شاكر شاكر سوى كان بالبان ثاني قدر صار وريا ما حد دونه شيء شو ماله من الدفاع سوريا وروان السلام شاكر ما كنت جاي وروان السلام تون خاقة شو ماله من الدفاع شو ماله در من نقطة سوريا آخر ما كنت جاي هذا مر هلا خوش هذا نفس شو ماله أنا تعي سومالي لاند درنمدا ما قادان اسا اديكو ميدايا جان جان سومالي wixii lacag qaadanaya ee qaranka Soomaaliland ka soo horjeedinaya haa ka baxdo ilaahay baan ku dhaafay walaal nin dul baa tahay inaad tahay gees bas shaakir markuu ka baxay ku soo qabanaya hadaba gees buu baatay ku goobay haa ka baxdo salaamaya shaakir shaakir midaya ku salaamaya midaya ku waa kaada waa kaada muhawid baa baa hadu salaamay waa arkay salaanka sad ka aragtaa هيا وش اسوي نغستيكم كسو قبانيه شاكر مركو دبستان كسو قبانيه اي وشير غراي شير غراي وريا واحد نفس مالا وريا نفس مالا شات بطا سو شير غراي بطا جيسي نو شير غراي حاك حاك هذا صفر استمو مو شير غراي يعني حاك صفر استمو مو شير غراي يعني جيسي نو شير غراي جروبي نو شير غراي راي نو تلاقي الشيطان ممكن جيسي هل هو قاعدين ماشي كل بزار دكو يقول ماشي كيف بيقول ما صار صفر سنسان سنسان
شرقلية أو جنسيين أو شرقلية أو داوانا إما كبيرين أو شرقلية تنقل رايد أوين حد كبيرين أو شرقلية دبضة أوقف الشرقلية والله ومركي لبات سوما والله مر لبات يمر صدحات يمر أفراد ببون سوقلينا قاعد هيان ونهي نو ولا بوح المسؤول كتاه مركز درجتي هذا مدح هذا العاين أونلاين صور نقطه وقت كرباشتو طب هذا وقبل شهر رواه بينك عاوة نارت نارت ولا شيء خريس ولا نكاسي نكاسي هو خريس من فرنسيس كبار من فرنسيس كتير أقوى نكا أنا جا كورك أي أي دري وعي وأنا لسه أليكسري أنا جا وقت خلاك أنا قاعد كا وديسكو ترتمت فيني وعم وعم هذا ما عين كنا هذا الكيس أسرع أو أتلا سرعة أنا جا ما قاعد كا كم هذا دلما هوستان بو فرنا annaga gudub taagan isaga iyo nooc kale soo gudub taagan oo beer xil kala baxayna beer halka baa lagu fadhiya naam inna huwa bani inna huwa bani ku doonay oo haalo wala xarmaajo wala ayiga kale ee maxaa la yiraahdaa ila dhulwaa inuu dhulwaa kaba oo wadumar iyo jaasna yade xilisii taa oo lacagta siiyay ma shayaaciya ilaa social media laga difaaca af Soomaaliga lagu magaari karo dadka Soomaaliga sameeyay bin luqada Soomaaliga la yiraahdo تكي سميري برمي دوك انا عمو برمي راو خلما حلمو ايه كرباش هوسطا نقوفا ليا مجاهي مجاهي باعتا هاي هكا كرباش كو تانكيو ادي ادباد ما سنتي شاكي ورمي نكيو دلبانتي لبا حلو البانتي مدايا وحصوغر وريا عكو صغبتي وريا دقيستا وريا انو حمدي الشاكا رير صوماليا وحلي رير صوماليا لو كبو حال لاني ذكوي ما دوار ذكوري لو كبو حال لاني ذكوي ما دانو حاك لك ما يلانو أو هدان وريا السلام عليكم أنا لو مين مدوما كسال لي يا هرقيسان شو غاية كودي ورلي بح تبضو وقبو عودك حاجة لك أقرني أنا دورية دي تاية تبضو وقبو بيش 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 فلان حلوة كده كي عاوة اسماس يحنين هدير هاي بيدي كده يميدو ما كدر سليا waa hurgufa oo ku gufa dira kan ka gariiriya abood ku wasa baantuga dhalin xadalba iyaga iyo hooyad ma ku talin jirso dhul kala hadira tabada qabada murqasare qundaay xarada tabada qabo waru waxaan ku wuri jihadki wari uu socdaa jihadki wari uu socdaa wari ma dagaalkii ha kala hadira baantuga jaasta damer dalay hooyadii waxa taa tabar ahayd khayr laawe hooyadii iyo isaguba waa bilaa nasab dhima weeye hawiye waliga gabay loo tiriyay miyey qashay meeliga tiriyay Soomaali ma soo gaa waa baantu weeye wardaarood ku waa isu gabiya isagu waa isu gabiya hawiye ma qashay isu gabiyaaya waxa jira ilaa hadda u jabuuti cilm dabada uu qabanayna hadalina asuriye iyo dumira inaga waxa ku leey inaga sayid kanola shaba faraq iyo ayaa xaq u leh kaasi doolayaan hawiga dumariye baantu inay nooga sheekayaan dowladnimo iyo qaranimo iyo rabay nooga sheekayaan yaani nimanka daarud bay qaran dagta miisay ku dhufta waxay ku leeyeen maaniga hawiga dumariye sheekaysa babay kaga siyaan wuxuu wallahi waa wallahi hey hey waligaa aan xamar maarag faamar maarag barcad waxa sheekaha ku hayaayo waxa la igu yiri liyo wesh hal baba ee qaad caa wariya gal diwadi walay safraad ya hal yaa qaray wallahi hal ma jireen adana wadawada wallahi ka tah hadu hal qabanay anu hal qaban laha oo aan waxba u reebin because marka maanta madaxweynaha Soomaaliya la caayay waxaan keenaya dhigisi madaxweynaha qaranka iyadoo la caayeen keenaya marka waa ay ku gudbaan laga dadawada uu qabo ana taa kaga marxaatiya ku xalaal dhigisa ku xalaal waa ku waka waa de marka xal ma jira dadawada uu qabo marka dadada ruux hayraya waa hawiye baantu haye maxaad ku leeyahay
maxaa sheeko ku haysaa? Adduunyadu waa sheekiye shaahide. Sax, sheeko maxaa ku haysaa? war waxa looma joojiyo, ha hamran baa kor dabada u qabo, mirqaan buu ha dabada tina weeye. marka laguna war maxaa dhacay iragafara naga dhexadashay baa la yidhahda oo maxaa ku tiri waxaade dadkii gurbaha joogay meelahaasi idinku qosqoysma anagu serious boo niba serious imika shan boqo inan baa maanta tababar galay oo xamar baan u dirina insha allahu farmaajo islaynay ha soo qabtaan insha allahu ceergaaba maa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 a
soo qabanaynaa macaa guriga martida lagu gelinaa macaa fila soomaaliya gebigooda shan boqol oo ilan baa loo tababaray maanta oo isdiiwaangelinaya ceergaaba tababarkii uga furmay waanu soo qabqabanaynaa oo iyood maruusaynaa maanku sax maxaad ka taqaanaa dhaqanka reer xamarka nimanka hawiyaha kuu sheegay nin cadiil la oran jiray baa ka dhashay ilahay naxariisnaa ka waraafay mujaahid xalaala oo islahaa hawiye xoree buu islahaa laakiin hawiye wuxuu xoroobay weligii oo wallahi billahi watallahi yabako weligii xoroobi maayo sax kowde hey. Marka niyow hawiye weligaa meed maqashay gabay soomaaliyeed hawiye lagu tiriyey oo la leeyahay waxaan barta uga soo jooga ama geesiya meel looday horta meena loo dameeray lahaayen mise loo beelahay ya ma loo beelahay mise dameeray lahaayen waa dameer lahay waa ilma dameer ila dameera dameer dameer ela weydi hooyadiiba xitaa hooyadiiba dameer ahayd dameer dameer ciye weligaa ma maqash waan maqlay anuu xalay waa photoshopka facebookga soo boos gareeyey dameer dameer ela weydi siduu ciya marka sidaadii inagoo ma gacanteena dib uhaynaa ma gacantiina dib ha uhaynina sii daaya gacantiina afkiina sii daaya adinkiina sii daaya ha kala halina hawiye baantu iyo dameeraha war waxa nimanka daarood ba yaqaana waa marka la yado marka lado waa niman kamiya deysaan waa wallahi kowde waxaase markaa iskaga taaglaana inagii baa jilacnay kowde ina yar baa jiro oo inama yar baa jiro oo social media lacag ku qaato caw waxa aada noocaayo weliba ina yaroo habar jeclo laakiin aan la garanaynin ciduu habar jeclo uu ka yahay cid cadaynaysana war waa nabarcase nabarcase miya taqaana waa garaca wey waa nabarcase wey waan gartay kaab xoogaa dabada u yaro qabo lambarcasaha war libax halo asoo keena bakeela la yidhaha maha keena bakeela ma bakeela leh chanchan nag ba la yidhaha waan waa ku yaro bakeela la yidhaha waa nambar casi waa garac wey maha ibnu xalaal halaa ka aqaana waan garta ibnu xalaal maha waa waxa kuli lacag yar bay siiyaano lacag yar bay siiyaano lacagtaasi ku abulaan kowle okay khayra maxaad ka taqaanaa iyo armaajo macaayis inaad caydaan doonayo khayra iyo armaajo xoogaa dabada u qabato inaad caydaa la doonaya daaroodnimadiisa daarood maaha imaka waa meel buu yidhi madaxweynaha ka haya inaad kaa caydaa la doonaya ha dhegeysa horta nasabka kabira nasabka la horreysiya
على كل شيء عايز نسب خايف بلا نسب بلا نسب هذا الورسي ها ها بركا واحد له رسيل ان شاء الله تعالى محامي مجيسي خير لا صح سيدا سنود لنا اك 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 سيدا سنود لنا اك داوضة سيدا بنود لنا خير لاوي اك اك داوضة داوضة وارم بيسمى رودلنا داو يا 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 اوكي دبدو كلها يا رماشو يا يا كده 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 يا موسى كده موسى كده اوكا وش ديبي يا لا صعوده اكوا يا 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 موسى موسى دفاع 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 يا موسى موسى اوكا قدي قدي اراشو جلناش ده يا دوفر كده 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 مدحوني كهندسي كهندسي مبارك ابو حدي بسولاو كده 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 ارادك اعطى كده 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 ارد ار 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 موسى صوص عليه اكيد هذا عيد قبل مدايه ودي حاجه وحي سوقره حاجه كاسو قبتي وريده دمان تيمبا الحمد لله او كده كده يا موسى كده موسى كده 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 لا اله الا الله ارضك ميل حبك كدفت ارضك وسوره أركد داني أخوانت يا علمي ويانا شغيني عايدو هاشغيس يه يه أرماتشو لوكو يالا لوكو يالا يس لوكو يالا أرماتشو جود يس موسي جود سمعان بادو كاكو فات يه آو يه يه وات الموسي وات تاتكولي وي والله Oh yeah, Musi, good. Okay. Orde Yesu. Hello, hi. Hello, salam. Salam alaikum. Hello. Salam alaikum. Salam. Mula lagi orang. Hey, makan apa yang baca? Misal turun data. هيا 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 قلت بحالة تاب هيا الرياضة تسمع هذا كله يقف صومالي او مان هيقول صومالي او مان هيا وحرانك الصومالي لماذا دو حبين لك مجل لما قعناكت بس ارشاد نوا محي ما حان ما قعناكت كو جاي من دنين غربلا هيا ايبك واحد كل ساحبينك ما دلتك على ساحب ساحب هذي شيك ساحب تيما مقع الناقات بندقوس وقشميات هم القرار التنين هاي نقف عادي يا محمد مقع الناقات كوكي إرشاد اللي هو مقع الناقات ولا الغالي إرشاد ومقع ومقع النيد واي ولا مقع النيد واي وادق انكين نمية واحنا مرقى وارد إرشاد وان قبط ناقم سد مرو إرشاد ليه كاكو كده بلدد كاسو قرار إرشاد من نبا وصوى ناق واكا سد فويدي وابلا ما ناقا وانا مش عادي ومير مقع الناقات هاي إرشاد ولا ريال منبا مسوى مقع نيد مسوى ناق بدوينا كوتشو بيت ورد دوينا ارشاد وا معي ما ارشاد بني الله يراد لعبت لي نعيد ها ورانا وكما قال لي ولا ما تكون سين دادقت ولا دوكا لو سو قري نيو انا حوله يقف دوكا لو سو قري وانن
yaa waa nin waa gabdhuhu kula waa nin markaasna waa sidaagabadha yasmin waa naag ma wada oo qoonkaagi waa kuwani marka qoonka magacyada kula isticmaalada marka ayo haye dhigiso waa qoomkaygi ninow naag baladha gabadhayda marna istimaashamadana isticmaala facebookna mushuulla waxa ku dhiiy maxaa markaa kuu diida waa magacii gabadhayda maxaa kuu diiday haye ka wasco oo saa doonta u qaado waxa ku dhiiy marka ma soconay sugaadigan weli kugu dhegane somalilan baad u dhalatay mise soomaaliya anugu waxaan u dhashay saaxiib awdal war waxaad igula hadlaysaa aniga awdal baad le war nin somalilan u dhashay ma tahay mise mati anugu awdal state baanahay saaxiib war awdal state waxa la dhaha madanka adduunka kama shaqaysee adeer ma nin somalilana baa tahay mise nin qadeed weyna baa tahay labada ay kala doona adeer anugu qadaadweyn baa raacsan oo labadaa haday noqotaba horow sii socda daba qadaadweyn horow sii raac qaar horow qadaadweyn raacde irshaad bay hawada ka saareene irshaaday horman midaya waxii soo qor naayaa irshaad horow sii soco irshaad kulahaa mamnuuc cilmiyan dhegeystaabe waa naage dumarka ma dhegeystaan waa mamnuuc cad waxaan isla waa gabadho hacaydaan islaa moogtay soomaaliya xoogaa stop maxaan stop garayaa walaal warde mubaarak baxo soo laabo walaal aan ku soo qabtee maxamed muuse faras wistiis magacaas maxamed muuse faras warbaadna bax axmed oodna baxo dib usoo laabo dee alga idinma soo qaban kara dee ama adigu kusoo qaban adigu qoonkaasay ku jirta qoonkii irshaad bay ku jirtay ye udhib aniga udhibi anyway waxaan idinku soo gabagabaynaya anid le reer somalilan u dagaalama marka madaxweynihii la caytama marka cilmi laydinla yimaado cilmiga may wallahi mubaarako axmed haa ma fahantiin marka madaxweynihiina la cayo anaa cay maanta waa cay iyo kirbaash baan idinku odhanaya waxba hala hadhina asalaamu aleykum madan fahm alaykum asalaam ama qadaad weyn baa tahay mise waxaa tahay qaranka barakaysan somalia waxaa tiri qadaad weyn baa tahay ilaahay naguma dhegay waxaan ku yihi qadaad weyn miyihii waxaan ahay somalilandi sax dabada u qabo walaal waxay dadkii fahmi leeyihin ma garaan sa dadkii waa jaahiliin bay noqdeen maaragtay dadkan reer soomaaliya ya waxii bay fahmi leeyihiin waxan maalgashiga waxay ka dhigan tahay etoobiyadan ay leeyihiin 19% bay qaadatay 19 ayay qaadatay waan ka xumay khadka ka xun dhammaantiinba waxaan idin leeyahay jechaa naagsi hawada kamaan saaray soo muusaxan anigaa soo qabto adiga blog baan ku saaraya cabdul jaamacow blog baan ku saaray wallahi markaasaad kuway daawada hoos fadhiisan adiguna kuway daawada hoos fadhiisan doontaa wallahi muwaarigow alo asalaamu calaykum war waalaykum asalaam ii qabo farmaajiya khayrama madaxa ii qabo anaa isu barkinaya eyda waa hayaa dabada u qabo hooyadoodiyo dhaladii dhashay bay ku yaalle waryaa hooyada ka daada hooyada ka daada nimanka cay inaga daa hooyado hooyadu waa ceebe laga daynaya bilaayo talaayo mid loo reebi maaye alla walaal heblaayada aray ma fiican tahay farmaajiya si xun loo dilaya wakaas shalayba soo muu fuulin mamaato keliya maalin walbaba
وعبايا معميلة وقاتل بيك يسعوني أرى مين أقصاك بني يا ولال أقصاك بني يا أمير رولو أن ولال دوا دوا يرقبه أن عو والله والله عيب الله غير طفية مذا من أي رئيس الوزراء الصومالي أمير رولات ما سلام يا أن نور وطن نور مشاهد وياني ألو السلام عليكم السلام أنا محمد نصر أبو الله دارت تتكلم سوبر سوبر ما يا ولال يقرأ له هو مكبوه لقمة dadkan aan garaacna waxa uu soo qabanayaa ilaa insha Allah ilaa maanta ma soo qabanayaa imi ka dabada qabo umada qabo kagan hindisi amma asanta inaadir horni kii la hadduu ku jiraa moogtay sax urdadii ma duudid urdadii ma duudid wallahi ya laakiin la aadraad ku dishay wasuuday tadur oo fulisay la kii habar jaleed hadeer sheegaysay horta ninkii go'reeyay in qosol badan baa walan barcas u yiri annana waan ku support gareeyaa waa garac ma aha ilma xalaal ma tar xamar mar haa karo wallahi ilma xalaal xamar mar haa karo aan waxbaan idin tusaya suga suga waxbaan idin tusaya daawadaya daawada ninkaas suu dalkeena u caayo daawada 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 aram dali weekale ayaa sidii kobiya farta qofta ee stanaagti oo taas Soomaaliland dadii waliba ku furta Soomaaliland markabka ayaa markii uu ku soo gaadhay tikada weynay magaalada ee Bafra waxa hoos taagay suurta tikada waa waxa soo durteen yah waxa idinka bilaad demirka idinka dhigay reer ag muwaarad oo daawada wada wada reer Soomaaliland qof reer xamar imada waxa ninka hoos fadhiya waa reer Soomaaliland way aad u daawanaysan way aad ciidiisa idinka bible buu idinku helaya way aad hoos fadhidan ii sheega way aad hoos fadhidan ila aan badan waxaan dad ma tiidina dhulka iska soo qaada dhulka iska soo qaada waxa sideeba war reer koonfur kan meesha ku jira wallahi billahi tallaahi baan ilaa 200 dhameyn waxaan ma jiraa meelka oo demowe yaqaanaan macsartay dadkan shiitaane war kale ma inay social daawadaan oo yaqaanaan bad moosa dadkan macsartay shiidan dad wax yaqaan maaha waa subnun bukiin umri wallahi yaqahu aad iyo aad bad maasad aad iyo aad bad maasad waran shaakir ciiso shaakir ciiso ma joogtaa war ninkii soo jeedayo anuu waan seexanayaa koobadhe ninkii soo jeedayo shaakir ciise
أما أمين روبلو كين يسويش هذا يو ستوا سبرنامج كي مكوكل إذا كانوا حاند كوكت سنة يا نكي إما كأونلاين سوق نقول شاكر عيسى وحيو تاي مالن بيو تاي يسوي سوق لك راه ما ورقة مك سوق بتو بليز بليز رير سومالي لانو أهيلية ولا لدين أهيلية أهيلية وعده وكان عينو ميلو كسوه ده تشسونو كسرنو ميلو وربا إنو ميلو مبارك السلام عليكم ولالو عليكم السلام عاو يا لا يا لك الباشي عاو ده وحي ولا ناكتي ما تشان من ها تشان ناك تشان من تاريخ الزماي ساو ترى والله في سعال متغانا صادقا قوة قبلو غانا هي لكن مو نفسنا مدام لا يفاكو شراء مدام السان قوة قبلو غانا نقو مو نفسني مقراسة مو نفسنا نقو أنا أقول لك أن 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 أنا لكن أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك ilaahay afmaas yeesanta wiidi waxaanu seexteen u soo yikri wayay oo u tii kri wayay oo wada ki joogta calaashan khald ku galay Soomaaliland sax halo aanu wallahi aanu doofi kareen wallahi maanta aanu tii kri maxay diibaan sa fikirkayga fikirkayga waxaan ka dhibirayaa aanu lahaa niyo record freedka waxaan lahaa nimayo inta anaga nagu mashquulaysan badiina Kenya qaatay ku mashquulo ka soo ceshada أنا جهور مر كي أكون مشغولني. سو مبارك وهلاو. تحسن. هلاو السلام عليكم. أوكي وعليكم السلام ويفيد بتشوا بهالله. إيه ويل كيف هذا تشوا سمعنا كان هالله هذا تشوا هذا ما قدر دوم بعده مسوا حتى سومال لندر. هذا تلفون كله قصة. أنا وحناي. إيه تبتشوا أنا. إيه ويل كان رجع بتشوا ما هو رجع سومال لندر هذا ما كان ما. ما تشبوت بدو تشواب لها هاد مسا سما حاجات ودو تشواب سما لها تشواب لها تشبوت وانا غير مركا يا دو تشواب يسا ادونا سنة دو تشواب تو دو تشبوت كسوتشي ده انا كان انا تشواب يا كتر خط كيميكا وانا كان يو كاد لي يا مركا عدو كاد لي مكرنا سا ما كان مسا كي هرا كده كي هرا يا خيرات كده اللي غاصه يا مركا انجر اوفرين على وشي مركب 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 يا كاتب كتب خطه يعني جونين ان لطوين يا قوان ادر مي ميله شي سنتي رادر الانو قادو ما عاين يا كاشي ولا لو انو كو شيغ ما فكر هذا نقصد أنا قلت هذا دافتي ولا لو إن وصح إن بدأ الصوماليين كينيا قالت تاسميت كسور كده إن بدأ كينيا إني قالت الصوماليا بدي قبل كينيا الصوماليا قالتوا معايا قرمي قالت كينيا الصوماليا ده وتي لا هي أدم يسبوه يعني محكمة ده هيجلس كل شراء كينيا محكمة ده هيجلسي وانا دوك اوغو بدانا بدا الصوماليا الى هيدا وانا كينيا انا هايسكا ولي باش شيدال كقوضتي شيدال بك قوضتي يا
أدقوا بتعيشها ما قلت لي دي حارة أنا تكن وإله إسلام تون أنا قوم وضد كان سيد أقول لي يا الله يا يعني يحصو غانا دركتي ما تعيشها يعني دركا أي كحماشان أسودو زيت هوا سودو وين يا يو قبل أرتا شبوتيان متي سوك شبوتيان متي ده قداد وين باتهاي مركا شبوتيان أكو قبني غسوان يابي إن إبلي يساها طبعا يا قداد وين هم كانوا قرقاك قوانيه إيه إيه مرة كده ما كده وقفت مرة واحد ضيع إيه فهم ما وقفت مرة قلت وتعرتي وين كده وقعد أدوين بس شوالك ذم نصين الله ما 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 ودمر إيه رجع رجع لعيتن أو رجع عيمة لكن دمر وحنوش رجله إيه وين عيمة وحنوش رجله هون إريجا أه إن إثيوبيا ويرسو كي يلا بس وين يابي إن الرجل بتيسنا هالسا لكن قد أدوين إن أنت ريش بتوع كله ده حكايدي كله ده حكايدي يو حكايدي لكن هو كاش ما جوعي ده ما جوعي ده ما أظن خايش هيك ما جوعي ده ما يا ما يا ما يا ما يا ما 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 يعني صارت هذا كم قال حاس كذي كم قال نيجي نروح قصنا ده ما بندور يا ركوع ده يا كل أول نكر جبر بري ما أنا هو حنوش شيء كمان أنا مع أنا مع عينه في كفر لكن حلينا أنت أنا قالوا مشكولة إنسان دت كاكو مشكولة بديني قاطي حالا قلت صي سوى الله اللي ألو زنوتي أولا ألو إنا دخلتين قوي نقر هالي نقصي لها دبور نقر هالي نقول إنا سوماليات بات هاي شقادة هذا ماها إتوب ينو ولا الوين نوغا كاردو ده هاي نقا مفانت نقر هالي نقر نقر وبخبين ايو أنا رح حبايا خبين ايو هروسي سو هري هري خبيس واتاكو تري خبيس كاسس كلمه داسي كسو هشي لغتي جيبوتي اه كلمه داسي لغتي جيبوتي كسو هشي وان غرني او كو غرني كو ديس كفريسو هوستي اس كفري دال كاسو كدغي سادي كلاس كسي حكو دو اي وحلو شيغينا او كلي ددكن لينهي حدي مانتا سومال لاند كلي هو لا اعترافو وحان اوغاهي الى حتا قدد وين ان حتا وحان كو نمك اي دلدل كو غاريو ay dhargeeyaan oo cayr qaadanayaan oo ka dhargeeyaan iyaga wax seenna xitaa wax tarayno ha kan lugu moo galataa maanta Soomaaliland hadii la ictiraafo wala ictiraaf yaa adduunka oo dhan baa soo jeesaya bangiyada adduunka oo baa lagu furaya waxaan ku rimid qeyn leeyahay mid ku mashquul yahay ma jirto horumarkaas lagu xuyo dadka in mar qura abaraha ka baxaan baladiidaya halkaas la dunida lagu hayo inta lagu xuyo tan labaadna jabuuti dhan ay isku dhaceen garaasa aan imaraadki ayaa khayray kuwana lagu soo basbaasiyay moqti laakiin dad waxay naga qaadin maayaan maxay naga qaadi karaan madalkayga nan leeyay may siix walaa adduunku soo siiyay wax ka wajisana anagu hoos tagnaa sida Puntland iyo Kismaayo kolay Jubaland iyo hoos tagnaa waxna siiyay maya ma nano Soomaad garan marka ay de yaan nagu mashquul noo anagu waxaan la caydu ma wanaagsana yaan la isku mashquul ma laha dalkan waa dal gooniya wadad tashaday horu talabsaday magaraasa marka ayaan lagu mashquul ma laha cayduna ma fiicna kaas xunayna askaye chaacha maana marna dadku xinaan waa dulbahaanti marna waxaynaa waa habar jacayl laakiin wuxuu yahay oo dhamaana waan ku soo sheegi doonaa waan ku soo sheegi doonaa aad ma ku salaamayaan ma salaama ma salaama way waxaan dambaa ma toob ka dhiganaya ka dhamaantiin rabbigu haydii samaxana ilaahay ay samaxo war dagaalama marka madaxweynina la caayo sumeydan fahmin een oor waxa iska saaxanaya kubada mar hadan kurdilaan nimanka ku ridayo aanan live ka dib ugu soo noqday aan suba arneyo abla baso ku naawa allo assalamu alaykum alaykum assalam iyo raba khair wal maqdad weyn baatay mise duriyadad qadad kibo weyn walaal kubad fee Soomaaliland baad ما شاء الله وان كسي بحي ولا لا لما يريو بربرون كسو دفو بلالو على كويا نسيت تشندر المولا شوف شو انكم اقول انكم بلو غريس كما تشركنا صح ما صح ما نهين يا ما يبغى سيونكس سيونكس ما كوم مغلايا waa weyn ugu waashayn xanuun la ilaado Soomaaliland baa ku dhacay hadii far la taago Soomaaliland baa sidana bay leeyeen dhexdo jibo dadku dulmayay taneer baa ku dulman 0.5 baa ku sheegeen
ninkan hadlaya kama wada taliyo gobolka banaadir marka inaan kuma mashquulaba walaal ninkan ka hadli maayo inamada yaryar ee facebooka soo gala toddoba habeen oo caaya oo karbeesha baan u qoraya dhegaysta rasumaalaasi iyagoo feeran iyagoo feeran oo soo fooldhaqan oo aadan arki karin ayay soo fadhistaan inamada somalilan waxay soo fadhistaan iyo waxaa ragoonaya marka maba isla jaan qaadi kartaan maya jaanjaan naag iyo boodari iyo dhaqbilow saddexdaa daahir calasow ibraahim duufle odayga kale indhahala wiig baan idiin qabtay reer somalilan hadaa tihin wiiggaana waxaa igu ballana inaan facebooka ka saaro meed faantiin dhammaantiinna waxaan idinka doonaya dhammaantiin sideeda iyo barkii habeennimo markii gaadho inaad diyaar u ahaataan lifekaga dhammaantiin caawanu awood sheegtay waan tusay awood baan tusay laakiin waxaa igu ballana sida caawa kawdiiyo barki usoo galay inaan habeen walba gaad ugu hayo nabadaa yaryar idinkana aan habeen walba istaan ba idinka dhigo meel kasto aad joogtaan dagaal baynu isku ognay dagaal baynu isku ognay ikaadi haddii aad in badan aragteen inuu dooda qabanaya aniga soomaaliyeeda dood ila yimaado waan la doodaya laakiin intay nimadaa yaryar cayda wadaan waa wadaya soomaaliya waan idin caayayaa madaxdiinna waan caayayaa waxa weeye ceebtiinoo dhan baan bannaanka soo dhigayaa waxa aydaan iga filinayn baan bannaanka soo dhigayaa habeen walba iyagu taariikh bay arrimisa bay keenayaan laakiin wax dhaba baan anugu habeen dambe soo wada dhigay habeen dambe haddaad mahadisaan leemanka waxa weeye ninkan unbaan u jeeday aan jebinayey oo colka waa la jebiyaaye habeen dambe haddaanu calool xanuun idinku dhicin oo wiswis idinku dhicin oo aydan xaafad xaafad u kala go-in kabihiinna wax igu rida kabihiinna aad xidhintii wax igu rida haddii lacagta maalin walba lagu caayayo madaxweynehayga iyo labadeeda guddoomiye lagu caayayo ee maalin walba madaxdeeda lagu caayayo heedhade haddii kii soo diray aanu dib haddii aanu uga qoomamaynin oo nimanka dowladda soomaaliya xukuma aanay ka qoomamaynin kabaad xidhintii wax igu rida habeen dambe fiiliyadan soo bandhigi doono ceebahan soo bandhigi doono dugmatariyadan soo bandhigi doono waraaqahan soo bandhigi doono reer somalilan iyo reer soomaaliyaba qalbi xanuun bay ku noqon doontaa haye waryaahe rag qof baa jira aan laysku doonanin soomaad fahmin sirta dowladda xamar oo dhanbaa gacanta ku haya mahalakooyinka ay ummadda soomaaliyeed u dhigaan oo dhanbaa gacanta ku haya wax kasta oo factiya ayaan hayaa oo caddayna waana soo bandhigi soomaad fahmin ballan waxaan idiin qaadaya khayre iyo ninka lagu yidhaahdo farmaajo haddii facebook laga doortay ballan waxaan idiin qaadaya inaanay xamar ka talaynin ballan baan idinku qaadaytaa haddii si aad og tihiin oo aad istiraadeen maalin walba caaya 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 madaxda somalilan oo ku nabadgala oo nimankana maanta maalin walba inta soo samaysan aad tiraadeen madaxda caaya la arki doona iyagu maanta maxay soo bandhigeen video laga duubay dad aanu caawinayna oo jabu kasoo degay dekedda berbera soomaha wax kale ma haysan soomaha cay kale ma haysan soomaha ceebtiinima haddaba anigu haya anuu nin ceebaha naceb baan ahay nin aan ceebaha sheegsheegin baan ahay nin in badan wareegaan ahay nin in badan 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 wareegaan ahay nin in badan ilaahay ka cabsadaan ahay nin ka baydha dhiigga ummadda soomaaliyeed baan ahay oo aan jeclayn sidaad idinku afku dhiiglaha u tihiin anuu dhiigga ummadda soomaaliyeed waan iska ilaaliya ummadda reer soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxaan idiin soo bandhigo iyo caddeymahan idiin soo bandhigo inaad mudaharaadaan mooyaane inaad dil geysataan iska ilaaliya laakiin indhahan idiin jeexi doonaa sidaan maanta dir oo 130 sano ka hor la ilaaway aan usoo nooleeyey ee maanta qof kastaba u yaaban yahay uleeya war muintan boo qabiil baad ayaad leedahay eedhad inaan maanta indhaha idiin jeexo ayaan ballan idinku qaadaya taasna waa ballan weeyaan soo maydaan fahmin bal haddaba waxaad arki doontaan nimanka yaryar facebooka maalin walba cayadeeda lasoo fadhiyo ee dowladda xamar ay lacagta siiso weliba anugu dadka soomaaliyeed odhan maayo magacaawa dadka soomaaliyeed anugu ma odhanayo laakiin dowladda xamar waxay igu ballana in ceebteeda bannaanka keena waxaan idiin soo bandhigi doonaa waraaqaha madaxweynaha farmaajo ka ra-iisal wasaaraha soo maydaan fahmin telefoonadooda codadkii laga duubay miyaad filaysaan idigu taa miyaad filaysaan
qabiilada laga hadlayo sida loo gelayo wallaahi waan hayaa iyo billaahi inaanan been idinku dhaaranayna wallaahi waan hayaa waana soo bandhigaya ballan ilaahay weeyaan oo waxaan hayaa wax kasta oo sir kasta oo dowladda xamar leedahay baan gacanta ku hayaa wariya laakiin waa wareega nin adag baan ahay nin ceebta dowladnimo ilaali neceb baan ahay laakiin in badan baan eegay inamadaa yaryar inamadaa yar caloolaha dhaadheer candhooyinka dhaadheer eedhadi dowladda xamaray subaxay aroorta hadda shir jaraa'id qaban weydaan oodana weydaan nimankaa baraha facebooka ka caaya dowladda somaliland aniga nima matelaan waxa igu ballana oo wallaahaya ummadda soomaaliyeed inta ka tiro leeg tahay waxaanan filanayn inaan usoo bandhigo waxaanan filanaynin inaan usoo bandhigo uu ka mid yahay duqa magaalada banaadir anaa idiin sheegay oo uu ka mid yahay ragga ciidamada ku jira oo ay ka mid yihiin ragga madaxtooyada oo ay ka mid yihiin wasiiro ballan waxaan idiin qaadaya inaan banaankeeda soo dhiga abshira taa haddaba waanan wada hayaa sumaydan fahmin waayo in badan baan idinka xishooda in badan soomaalinimada igu weyn mooyaane beri horena hilifaa idiin qaadi lahaa sumaad fahmin beri horena hilifaa idiin qaadi lahaa laakiin maanta soo dagaalkii xabadu muu dhammaanin soo dagaalkii afka ma joogno waa inoo iyo maanta iyo xaqiiqada anigu weliba waxa aan soo bandhigayaa waa wax caddaana anigu ku tirokuteynta ma sheego wax aanan ka baaraan degin oo meel iska soo saarinna kama digo waad arki doontaan horaan waxaan idinku sheego ayaad u dhacday wax kastoo aan horay idinku sheego way dhacday haddii anigu aan beenaale ahay shay kasta oo intan liif ku jiray aan sheegay orda oo soo hela oo beenoobay wariya orda oo soo hela haddii aad soo heshaan erey aan sheegay oo beenoobay wallaahi billahi tallaahi waa ka baxaya facebook ma fahanta dhammaanta waan idin salaamaya ilaahayhayd i saamixo ana ilaahayhay saamixo soomaad garan aad darto markaan dee caayayay farmaajo iyo khayrana cay guud bay ahayd oo waxba maaha cay laakiin xaqiiqada habeen dambe aan idin taabsinaya habeen dambe ayaan idin taabsinaya dhammaanta waan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu rabbigu ha idin saamixo ana rabbigu ha i saamixo waan seexanaya tasbax calaal khayr dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu noolaada reer somaliland noolaada noolaada